waa la doonayaaoo in iyagana meel la saaro waa muwaadiniin lama laha iyagaha la duudsiyo ka nool lo xuquuqdiisa in isagana laga taliyo haddaan imminka faamligoodoo kale u noqdo shan bay walaala yihiin afar saddex wiiloo kale iyo gabadh bay walaala yihiin shantuba waa askar xildhibaan axmed muuse jaamac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiillada somalilan e laga soo doortay gobolka saraaro c b i t v la hadlay waxa uu ka hadlay arrinta askari maalmihii u dambeeyeyba somalilan si weyn looga hadalhayay

ayaa waxaa kasoo cusboonaaday askarigii oo sidii jeelkii ugu jira askariga waaa lagu xukumay laadilabadii askari ee dhintay magtoodii koob iyo tobankii dhaawach gaaigii burburkiisii iyo aar saoisagoo dhaawacbaala xiday waxaweye arin kasoo korodhay askarigii oo jeelka waaweye isagoo ku jira bal noday ayaadoonasa inka yaadloiftiimiyona bal hada xaaladaha aanu soo marray mudada sanadka argaawu jiray meel kasta si dheeryo si dhowaa aaaaitaas markay dhacday anigio ildhibaao kale oa ku jiaa waaaaa aaalaada aitaawaaaa aaway asoo waad waaalakulaay wasiirka arimaha gudaha iyo amiga araka aritaa waa ala hadaa aoiawaaa alaaawaaadaaadaaataawa waa weye doorkiisa uga aato intaa kadib waxaan la kulmay anigu oo si gaara ula kulmay madaxweynaha jamhuryadda somalilan muse bi abdi a xafiiskiisa madaxtooyada kula kulmay aniga oo kala hadlaya askarigaa cadaladdaradu kudhacday yo inuu waka abto mudd ana baa kasoo wareegtay muddada wa laga abtana ma jirto akarigii dhaawac ahaa waawe jugtu soo gaahay edhaaw soo gaadhay isagoo aan dak lgayn

iyadoo intaasba ay soo martay hadana ka daalimayn mar hadaan ummadda wakiil ka nahay oo dadka wakiil ka nahay ama dawla shaee ama shacab ha ahaade waaanu mar walba doonoasuuinana oo ka hadlaynaa uquuda muwaadiniinta in hoosgoo madaxweynuhu hoosego oo isaga cidi ugama sarraysa dalkan isagaa hogaaminay loo doortay inuu xuquuqda muwaadiniinta marka qayladu kasoo yeedho wx aanuogeyn waaageyn laakiin wixii uu la gaadhsiiyo ama uu wax ka ogaado inuu si degdega wax uga qabto anigu waxaan ahay askarigaa dhaawaca ee baarlayska xildhibaankiisii waxaan kaloo ahay labada lagu xukumay xildhibaankoodii baana aniga oo kuwa lagu dhintay xuquuqdooda ka hadlaya ka noola xuquuqdiisa ka hadlaya saaka waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baan madaxweynaha iyo xukumaddiisaba xasuusinaya oo aan waxaa weye si dheer u xasuusinaya inay arrintaa wax ka qabtaan inay kuwii dhintay xuquuqdoodii meel saaraan inay ka noolla xuquuqdiisa siduu xornimo iyo dhaktar wanaagsan u helo isagana xuquuqdiisa ay meel saaraan oo xoriyadiisausoo celiyaan xeer saddex iyo lixdan laba kuniyo saddex iyo tobanislamarkaana ammadman lagu sameeyey labakunyo toddobyo tobanxeerka blyska qodobka shaniyo labaatanaad farqadiisa kooaad iyo labaad iyo saddexaad waaydhigaya in askari kasta oo hawlgal ku jira oo ay waxaweye waxyela soo gaadho ay dowladu qabto askari kasta oo hawlgal ku jira oo wayeel geysta ia daadu abto a aga aaaya eka marka eerka daanalka dhina laga maro dstuukana de di baa aga marayaababtoo a eeka dhaalkah kasoo iaay uua dstuurka jamuuryadda somalila a uruuda dalka ugu sareya eer adde iyo dan waa eeka blaa waa eer dhaa ma garanayo qodobka shan iya labaatanaad faradda koobaad iyo tallabaad iya saddexaad meesha laga dhaafayo marka laga hadlayo askari hawlgal ku jira oo shilku yimi laleeyahy isagaa isuaba taas waay shuruudaan maraade yada wa weye aan xaggeeda loo kacayn faradda araad waay sheegaysaa askarta naaowda iyo way waa weye xukumadu iyo dawladdu ka qabanayso ee la diyata u uquuu siiyey akartaaaoda intaa kadib waaan u malaynayaa intaa meelood aan soo maray inaanay meeli hadhin ma garanayo da meel hadhayoo iminkaan idhahdo halkaana lagu soo quusto ama halkaa ha la tago laakiin hadayagubadiulii madaxweyne wasiirraha arrintan a kala tashan jananna ha kala tashan cid kalena haudaba faiisan baldug faraa soo geliyo shuruucdana u eeg kuwa dhintay xuquuqdoodana waa la doonayaaoo in iyagana meel la saaro waa muwaadiniin lama laha iyaga hala duudsiyo ka noollo xuquuqdiisa in isagana laga taliyo

a welyihiimeog iidamadi mogama w bataan loo diray arga oobuso a meshuku dhacaaaa magaalo dhedeed magaalkama baxsa ta waa we cidii soo imasayo idsuaagaaawaabsa laaiin arig hwlbaa haduu hawlgudaaaay adarka imaada iyo wiiku dhaca iyo wgeysto ariga sagoohawlgujia ilgaaiu geryoodawlaidyaa askariga gooja cadda ku geeriyooda ee xabada dusho ay hawlgalka ku jira mar hadday hawlgal tahay wa isu mid akariga inuu hawlgalku jirayn waku cadaynaysaa askartiidhimatay oo kale de uquuqdoodii lama jarin oolama odhan si aldanbay u dhinteen markaa xuquuqdoodii kale ee ahayd demagtoodii dowladda in lagu leeyahay ayaa xeerarka ay waajibinayaan oo hawlgalka ciidanku siduu qorayo uu waajibinayaa marka waaanleenahay wax laga qabto giweg in umanabigu ji lisagu markii gaarigu la dhacay buu halkaa dhabarka jugi kasoo gaadhay miskaa dushooda dabadeedna laftaa dhabarka u dambaysa ayaa dhiig fadhiista in badan buu qaylinayay oo lahaa war dhakhtar baan doonayaa waanu ugu tagnay cidihii ay khusaysay in dhakhtar ninka loo soodayo si loo daaweeyo akirkii wuxuu gaadhay in caw lagu soo qaado isagoo caw lagu sido ayaa iminka daktarka la keenay markii dhaktarka la keenay aa jeewaae a ciidamada aluuba iyo wae wasiirka cadaaladiyo wba lakulaa waalaga soo saaray waa la alay dhata wuagu yii inuu ka kicidoono iyo inaanu ka kacan ma hubo alin laakiin wanalaya uu aloo dhiigiukasii daayay iyo wa maladii meeshagasay iminka dawadiiba usocoto daktara weyn bu yaalaaii

markaa askarigan in xuquuqdiisa hoos loo eego waa lagama maarmaan haddii kaasu cadaalad waayo idin cadaaladhelmayso xildhiban waxaas xustay inaad madaxwaynaha kala hadashay arinta ninkaan akarigaah madwyn maaad kala kulanta madaxweynaha arrinta marka kala hadlayya soo dhaweyn iyo inuu arintaa waxaa weye si aada u danaynayo ayaan kala kulmay wuxuu ii sheegay in qarashka dawladduba ku baxo ama dhaqaalaha ugu badan ku baxo

oo xuquuqdiisii siin waayo waxaa weye cid buu ka dhashay ciduu ka dhashay haddii xukuumadd i iyo waaa weye qarankii uu u shaqaynayey arimihiisii iyo xuquuqdiisii uu ka waayo cid buu ka dhashay reerkiisibaal biyaan reerkiisii ayaal maktaa ka bixiyaan xukunka hare ee ah maxaakamadda rafcaanka ay qaateen ee muddada sannadkaa kor loo hayaana waa cadaaladdarro iyaduna

iiadinka maxkamada ka soo saaray hadaydiaan waxba ka qabanaynoo aan wa waaa makamada uga soo saart waba ason waayen maamadiis isaga eliy wasirka arimaha gudaha iyo wasiirka cadaaada waata aad aragte iagia naaada noday aalanoday aalam mawareegawiadiis aoodakayaal ummadii ilaayaabanawaaa d waa lasu iaadaya qarannimadeea lagu iaadaya jiritaaneea lagu iaadaya